haddii dooratan hadaan magaalada nabad keeni waayo baabuurtu waa weynay tan gadaal ka gali jid la xiraayo ma jiraayo wallahi thumma wallahi wallahi thumma wallahi dawal yar kusoo dhawaada aan sida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe jar gumbeel ku furdaa wararkii ugu dambeeyay galmudug ayaa lagu kala baxay isla markaasina gumbeel ku xigeenkii labaad iyo koobad ayaa loo kala doortay laakiin markii ugu horeysay waxaa soo baxday gabar isla markaasina loo soo yahay halka ay ka mid tahay si kastaba ha ahaatee gabadhii ugu horeysay galmudug ayaa guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee galmudug noqotay isla markaasina si weyn usoo bandhigtay siyaasadeeda ama gabar caan ka ah social mediaha ayaa ku guuleysatay nabad iyo nolol yaa guuleystay xasan sheekh maxamuud sheekh shariif iyo xisbiga wadajir ma guuleystay masuala guuleystay warbixin xasaasi ayaa maqlaysaa daawada nala joog oo subscribe saar guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka galmudug ayaa loo doortay kadib la doortay kadib doorasho ka dhacday magaalada dhuusamareed oo ay codeeyeen 89 xildhibaan doorashada ayaa waxaa ku tartamayay cabdilaahi xirsi maxamuud iyo saadaq sheekh yuusuf sheekh ibraahim waxaana 59 cod helay cabdulaahi xirsi maxamuud oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka galmudug cusub halka saadaq sheekh yuusuf uu helay 29 cod dhinaca kale saadaq sheekh yuusuf ayaa waxaa aad u taageeray kooxda ahlu sunna waljamaaca waxaana guuldaradani ay ka dhigan tahay in kooxda ay u muuqato inaysan wax jago sare ee ka haysan ama ka helin hoggaanka galmudug isla markaasina shaqs dadka ugu horreeya ee halkaasi ku qasaaray ay tahay ahlu sunna waljamaaca dhinaca kale cabdulaahi xirsi maxamuud ayaa kasoo jeeda beesha dir waxaana la sheegay inuusan kooxna ku xirnayn isla markaasina uusan ka tirsanayn mucaarad iyo muxaafidba dhinaca kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka galmudug ayaa waxaa loo doortay faadumo cabdi cali waxaana ay ka guuleysatay maxamed axmed macalin isla markaasina gabadhani aad aragtaan ayaa waxay tahay gabar social mediaha caanka ah isla markaasina aad u garbaashtay si lama filaana ugu soo baxday jagadani maadaama jagadani ay iminka ka hartay xataa alsunna waljamaaca isla markaasina ay tahay jago aad u muhiimsan si kastaba ha ahaatee faadumo ayaana la ogeyn cidda rasmiga ay ka tirsan tahay isla markaasina baaritaan ayaan ku wadnaa oo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa faadumo xisbiga ay ka tirsan tahay dhinaca kale axmed madoobe oo qaba sharaf loogu sameeyey deegaan loo dalxiis tago isla markaasina maamulka puntland madaxweynaha puntland mudane saciid cabdulaahi dani ayaa qaba sharaf ugu sameeyey deegaan dalxiiseedka biyokurel ee madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo wabigiisa oo hogaaminaya ee booqashada ku jooga boosaas isla markaasina jawiga aad u qurux badan lagu marti qaaday kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya golayaasha puntland iyo jubbaland maamulka gobolka bari siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay puntland iyo soomaaliya odayaasha dhaqanka ganacsato culimada dhallinyarada dhammaan waxgaradka magaaladaasi ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey isla markaasina qada sharafta kala qayb galay madaxweynaha jubbaland oo shalay soo gaaray magaalada boosaaso ayaa la filayaa inuu kulamo siyaasadeed la yeesho dhigiisa madaxweynaha puntland waxaana la filayaa in labada madaxweyne ay samaystaan isbahaysi ka dhan ah dowladda federaalka soomaaliya maadaama ninka lagu magacaabo farmaajo iyo khayro aysay dhacayaan isla markaasina loolanka mucaaradnimada halkaasi ay kasoo garbaashaan sifila soomaaliya halkaasi daaqad uga baxdo si kastaba ahaatee booqashada markii ay soo gabagabowdo iyo qodobada ay kasoo qaadaan dib dambe ayaad ka daawan doontaan daawade dhinaca kale fila soomaaliya oo jawaab ka bixisay cabashada hooyo amran maxamed cismaan madaxtooyada soomaaliya ayaa ka hadashay cabashada hooyo amran maxamed cismaan oo sheegtay in gabar ay dhashay oo 16 jir ay haystaan ciidamada ilaalada madaxtooyada ee madaxweyne farmaajo isla markaasina macquul taabayna halkaasi ay ku kufsadeen agaasimaha madaxtooyada cabdinuur maxamed axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa facebook ayaa sheegay inay baaritaan ku sameynayaan cabashada hooyo amran isla markaasina aad u eeldaran hooyada gabadheedii sida ay sheegtay waa maqalnay khaylo dhaanta hooyo amran maxamed cismaan oo ilaa shalay baraha bulshada lagu faafinayay waxaana xiriir la sameynay maxkamadaha kiiska gacanta ku haysa xeer ilaaliyaha dacwadda soo oogay iyo madaxda askarta la eedeeyey ayuu yidhi cabdinuur oo ah afhayeenka madaxtooyada fila soomaaliya waxa uu sheegay in sida wax u jiraan iyo sida wax loo tabinayo ay kala fog yihiin sida uu hadalka u dhigay cabdinuur waxaa ii muuqata ayuu yidhi in bartan in wuxuu yidhi waxaa ii muuqata in baaritaan daahfuran loo baahan yahay si la waafajiyo yuri cabashada hooyadani iyo aragtida ay ka qabto qaybaha kala duwan ee kiiska ku lug leh xoghuyuhu sida kolo walba uu talinayo wuxuu yidhi waa wax kala fog ayuu yidhi cabdinuur inta taas lagu xaqiijinayo waxaa haboon uu yidhi in laga fogaado buunbuuninta wararka hubinta u baahan
warbaahintana waa inay dheelitirta ku sameysa ayaa la yiri waxa ay bulshada la wadaagayso si aan loo sii abuurin jahwareer kale ayuu yiri cabdinuur ayaa sheegay in qoyska amran uu xaqiijiyey inay cadaaladda ku garab istaagayaan iyada iyo qof kasta oo dhibane ah loona baahan yahay inaan laga hordhicin baaritaanada taagan ee iminka socda ayuu yiri si kastaba ha ahaatee cabdinuur ayaa si weyn u canaantay baxda saxaafadda islamarkaasina si khaldan u faafiyey gabadha iyo qaabka loo haysto sidaa haystay cabdinuur ayaa in badan halkaasi ka hadlay oo badiisa facebooka qoraal dheer sii sheegay dhinaca kale ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa warar xasaasiya soo saaray islamarkaasina ka hadlay qaabkii ay wax u dhaceen dhinaca kale ciidamada xoogga dalka oo khasaaraha soo saaray ay shabab u geysteen dagaalkii cali xaaji iyo kan ayaga gaarayba war saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliya ayaa lagu sheegay in 15 dagaalyahano oo al-shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay magaalada xaaji cali ee gobolka shabeellaha dhexe war saxaafadeedkan ayaa intaasi ku daray in 26 kale oo shabaab ahay lagu dhaawacay dagaalkaasi ciidamada ayaa sheegay in xalay abaare 2 habeennimo ama 8 saac habeennimo ay ka hortageen dagaal al-shabaab ay u qorsheynayeen ciidanka kadib markii warbixin laga helay qorshahooda sida ay hadalka u dhigeen cadowga waxaa loo dhigay ayuu yiri jubgooyo qorshaysan si xirfadaysanna ku dheehan tahay waxaa loo burburiyey uu raacyadiisii hore waxaana ku gaarnay ayuu yiri goobta lagu dagaalamayo khasaaro aada u badan taasi oo ay keentay yiri in ay tiro 4 jeer ahay weerar soo qaadaan si ay u qaataan yiri meydadka iyo dhaawaca faraha badan ee goobta la dhigay ayaa lagu yiri qoraal taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliya kasoo baxay taasoo micnaheeda tahay in al-shabaabkii ugu badnaa halkaasi lagu laayay islamarkaasina meydkoodii xataa iyo dhaawacyadooda qaada waayeen islamarkaasina ciidanka xoogga dalka soomaaliya mar kasta ay soo rogaal celiyaan halkaasi juf ay ka dhigayan al-shabaab ciidanka xoogga dalka ayaa qirtay in dagaalkaasi ay ugu dhimatay hal askari xigeen iyo 2 askari halka 3 askarina ay ugu dhaawacmatay kooxda al-shabaab ayaa wii war rasmiga ka soo saarin arrintani dagaalka ay kula galeen ururka kuutada ee xoogga dalka islamarkaasina ilaa iminka wax war kama soo bixin si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ciidanka xoogga dalka soomaaliya ayaa inta badan aada u laayay ururada al-shabaab islamarkaasina meelahooda ku bartilmaameysto ma aha markii ugu horreysay isbuucidii lasoo dhaafayay ahayd markii ciidamada dowladda soomaaliya iyo ururka al-shabaab ay isku dagaaleen deegaano ka tirsan shabeellooyinka iyo jubbooyinka islamarkaasina in badan oo saraakiil ka tirsan al-shabaab halkaasi lagu dilay halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan suba iska dhaafta arrinta beelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay xiisa leh
هذا دورتان هذا مقال لنا بتكيل وايو بابورت هو وين يتجان كذلك جد الحراي مجرايو والله ثم والله والله ثم والله.